sida muuqato waxaa dib si tartiib tartiiba ugu soo laabanaya afduubkii maraakiibta ganacsiga ee xebaha dalka soomaaliya iyadoo markabkii ugu dambeeyay lagu afduubay meel ku dhow xebaha maamulka puntland kaas oo laga leeyahay wadankaasi ee maalta waxa ay dowlada dalka ingiriiska ay sheegtay in soomaalida ay hadda markaasi burcadbadeeda ay dib usoo noolaadeen ayna bilaabeen inay weeraro ay, in ay, ay fuliyaan markabkii afaraad ayaa bishan gudaheeda lagu afduubtay xebaha dalka soomaaliya saraakiisha sida ay xaqiijiyeen waxaana doontii ugu dambeysay nooca kalluumaysiga oo laga leeyahay dalka yeman lagu qabsaday maalmo ka hor taas oo hadda lagu haysto meel ku dhow degmada ayl oo ka tirsan maamulka puntland markabkii ugu dambeeyey ee suweyn ayaa sidoo kale laga soo afduubtay biyaha gacanka cadmeed waxaana isna la geeyey isla degmadaasi ayl halkaasi oo muuqata ina xaruun ay u noqotay kooxaha burcadbadeeda ee weerada afduubka ka bilaabay biyaha badweynta indiya iyo midda gacanka cadmeed dhanka kalena markab dagaal oo laga leeyahay dalka indiya ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu raad joogo afduubka maraakiibta ee ka dhacaya xeebaha dalka soomaaliya waxaa la sheegay in hadda kooxaha burcadbadeeda ay ka faa-iidaysanayaan qalalaasaha ka taagan biyaha badda cas ay xuutiyiintu weerada ay ku hayaan maraakiibta ganacsiga ee laga leeyahay israil kuwa maraykankaba waxaa markaasi kooxaha burcadbadeeda la tuhmayaa inay xiriir dhow ay la leeyihiin xuutiyiinta iyaguna dhankooda ay ka bilaabeen afduubka maraakiibta isticmaalaa biyaha kulaala dalka soomaaliya burcadbadeeda ayaa markii ugu horreysay waxa ay afduub ay ka bilaabayaan xeebaha soomaaliya bishan muddo markaasi ka badan toddoba sano kadib iyadoo markaasina weerarkan hadda lagu qaaday doonta kalluumaysiga ee yeman laga leeyahay uu xoosta ka xariiqayo khatarta biyaha dalka soomaaliya waxayna dhibaato xooggan ay ku keeni kartaa dhaqaalaha dalka iyo guud ahaan gobolka kudooro xirmada billaha anlimited-ka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba shio toban doolar oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ahab oor nmbrka xidig br